السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن أيان لنا هيدا وضيال ميل كستو جوكتين بها كسو دوال برنامج كي وعن ونكسن واجهي لدينا يكون لي برنامج كي وبرنامج عن لابدين سلدة دهينو صح دا وضياشا بلدين عقادنا كسو وضياشا ونصور دوالينا وحلان هاي ومالي السبتية ومالي كل ما انتو تقولي عايزك فريان هذا لان هو برامج كين حسالها صور دو هذا ينقو دبعا ستاكوب كين الشاحة وعيد كسو دوينا برامج كين قايبة هنقلب تايدي هنو وعنو وناكسن ان دبعا تريد لان كلي سي كده واجي سيب اللدن واسبتي ومالي لفرديو برنامج كان ما انتا وحو كسو لي سيني هيبانا واسلا مالما ها لفرديو جمعي اسبتي aan dadweynuhu mikrofoonka ayaan la dhaxmarnay maanta barnaamijkan waa barnaamij aan ugu tala galnay dadweynaha iyaguna dhinac ogeynay ka soo hadlaan oo ay weydiyeen ama ay iyagu ay nooga sheekeyaan maxay sameeyaan ama waxyaabaha shaqada ka baxsan ee xaafadooda ama labada cishe fadhiyaan yaani maalmaha iska fadhiyaan sida naftooda ku maaruuban aan waqtigooda say uga faa'iideystaan iyo kuriyooga iska fadhiya inkastoo maalmaha kale yadu shaqo iyo goobaha iskoolka waxbarashada iyo waxyaalaha lagu kala maqan yahay balse labada cishe ayaa ah labada cishe ay ku nasiimo dadku ay haystaan marka sida dadku niba qaar buu noloshiisa u maareeyaa maalintaas qaar baa iska hurda mahado qaar baa ku nadaafada jirkooda ka shaqeeya qaar baa cibaadada iyo khayr amal saalix ku iyo ku mashquulo iyo ku ilaahay wadista qaar badan ayaa kuna ciyaarta sportiska iyo foodka iyo inxaynimada habluhuna halka daawashada filimaanta todobaadka oo dhadhaaf qaar badan ayaa kala leeyihiin qaarna sheekay u leeyihiin sax bal galabta kullay dadku way kala duwan yihiin afkoogeyba ma aragtay markii aan u dhaadhacnay suuqa kameraaga aan dhaxmarnay afkoogeyba ku sheegeen barnaamijka dhexdan ku arki doonaa codadkoodii laakiin imika ahaan bal waxaan ladan eegayna fiidiyo caasimada Djibouti oo horta sayu eeg tahay labada jimciye sabtidii taaban drone lagu qaaday sawir aanu soo bandhignay daawadayaasha waa caasimada Djibouti sabtida iyo jimciye sabtido waxa yar aad waxa u yar dhaqaaq xataa gaadiidkii yar dadweynuhu iyaguna ma aragtay nin kasta wuxuu ku jiraa gurigiisi ama in qof baad dan gaar ah u lama hayne inta shaqeyso yaryihiin ila ardayda marka laga reebo waa ka fiidiyo kana arkayna waxa soo gudbiyay waan door qof oo dan wada mooyaan ha qaybaha kale iyadu space ba fiican jawigu degan yahay yaani waa nasiyo badan inkastoo maalmaha kale dadku ay kala yaacayaan oo goobaha shaqo ay wardayaan inkastoo danihiisa soo nolosha soo maareen laha balse maalmahan ayaa ah maalmaha ay ku iska degan xataa gaadiidku ay si nabad ah u socdaan maanta jawigu qurux badnaa ladanay sax jawigu booste jawigu yahay halkan ah maanta han hada qurux badan jawigu ha saan arkaynaa mid ka gaadiidka xitaa weeriyihiin wadooyinka dadku markaa kiidan u soo baxay ma aheyn oo kala gurigiisa iska jooga waa maalin nasiima ah sabtida iyo jimcaha waxaan arkaynaa xitaa xafiisyadii maaragtay laga shaqeynayo dhan mid maaragtay ay leeyihiin waa maalin qof kastaba dareenkiisa uu ka hadli karaa wixii uu maaragtay isaga uu sameeyo qof maanta la oran karayo jimcihii waxa warsataysa ma jirto isagaas garanayo xita markii aan u dhaadhacnay suuqa ladanay wadarkiisa wadi dadkii oo kala duugan si gaar ah u kala hadlaya sawirka aan soo qaadnayna waa Djibouti sax Djibouti caasimada quruxda dalalkaa ahad iyo isniin iyo salaasa iyo arbaca iyo khamiis wadada aan kan arkayno hadii aan ka qaadi lahayn sawir lamida kan waxa la arki lahaa baabuurta oo iyo jam jidki oo jam noqday oo kale oo jamcan dabaawurtii ay ku isdib taagan yihiin waka yaa la arkayaa balse maanta waxa kale waxa la dareemayaa inay tahay maalinyadu fasax oo kale taa ambo weekend inay tahay yaa dadku ay ka arki doonaan markay imaashka daawada ha adiga kale maalmaha kale dabaawurta sax ku joogan yuruushti oo maragtay sax sax la isku ciriiriya kullay maalintaas balladay adiga ahaan dadku waxay yiraahin ma hadiyo ladan anakoon bay maragtay soo hadlay yiraahin bal iyo korta maanta hadii qof uu jiraday uu weydiin lahaa intaan weydiin baan ka sii weydiinno anoo aan taas ka bilaabo
جمعيهي يو صفتي ديو طبعا شقياب وانا كنا صفتي ديو اقام المانتان الافر ديو صح جمعيهينا ومالين دي نوغارو قلن كاهوري وافر ديا قلن كدو ما شقيا ها هاتي قلن كادن بي قلن كاهوري وحان قبتو وحيابو ايقارا وحي بلان الهاي ودن بس فوقيا حل غير كي حتى عن عميلها دان سيارين لها قفة دان بلمي لهين حل غير بس فوقلا كينا مركز ساعدها يرى جمعوه وصا على ايتر سنين عايقه اه صح اي قاره بل عاديك انا عايقه يدوينا نو ودينا صح صح كله يسكم بان اي ما دو كل ما انت وكله وانا قاعده شقيننا بل سبع انت جمعها يا يا ما لين يدو غريها نسك جوقنو ودي كله هوين هدا نهينا فدي نو ما يالو هول كان اني تاله صح قوبي شقاده غريغا ايو هبله مارينتي نظافتي ايو خيالن كو سوبنا اه يهو انا هولها كلا قبلنا مالتاس وهي ان ددوينه انا تليفونك وو فرن يحي او قف صوبي كران صوبي كران وانا شيكي كران صوبا ها بل وحان لدني قعسن انا فرسمي قانك انو سيدا يسدو كله ان مادام انا كان اس كهدلني وحان قبنا بل يكون ما هي قبطان لودا ايش جمعيه سبتده انا كو سوق لا دحمرني ميكروفون ان كل لدني سن اركينو ان داودياشا وي فيديو ما ركتي وانا سيدين دونا اسا سي سوقدا ان ويل كان اركيني وا جامعه جيبوتي صدوا لهابا ان ارضي بان هيوير سو ان انا ما فدير صح سبتي ساعده ان جوغي وصار وحي 12 دورني مهد صح ان marka jimciin isagu fadhiya ee sabtidi ilaa habeenki wadhigta sunu sheegay ee bal waan eegana kuwa kale ku xigana sidii ma aragtay ay iyaguna ugu hadleen daawadayaasha ee waxa ku xigi doonta gabadh ee wiil kale xitaa aan wareysanay ahayd ee dad kala dugan ayaa bulshada aan ka wareysanay fiidiyogii ina mar labaad walla si dayan maragtay rajaynina si maragtay ay daawadayaasha iyaguna ay u soo hadlaan oo dhinac ugu iyaguna ay u riibteen waxay sabtida jimciye ay iyaguna waxayaan ilaahay ladii waxaan yahay arday ka dhigta jaamacadda Jibuuti waxaan dhigtaa sanadkii 3aad license kemika aan filiyer ka dhigta waxa weeyaan contability lagfa walla insha Allah dirta sabtidi iyo jimciye in kasto la fadhiyo jimci ma sha Allah diwaan iska jimaysanaydo aan hawl badan ma jirto laakiin sabtida maalinta sabtida waxaan imaanaa jaamacadda min 8aan bilowna ilaa iyo xilligan soo gaarnay 12ka galabtina saas leeg 4aan bilowna ilaa iyo haddii Ilaahay dhaado 9ka habeenimo iyo barka de maalinta jimcaha aan hurdo ku dhameysanay weyna maalinta sabtida dadaalka iyo tacliintaas aan ku jirnaa intaas aan ku qaadanaa anaga maalinta sabtida haddii Ilaahay dhaado waxaan wanaagsan in wallahi ma sha Allah de sabtida iyo jimci xuma qabano wariyoon wala dhax fadhiya wala masaw maanta adduunaha oo dhamaysanayaan ee alxamdulillaah da xaafadaha ayaga guriyaha ayaga faamilkayga siyaaradooda inta ma ka shaqeynaada inta kalena waxa ka sii badanade waa la shaqo tagaad waxa ka dambe saaxad iyo isniina alxamdulillaah wala mashaallah in kuna maasatiin inta aad naga soo qab gelisay barnaamijka thank you waan ilaahay 100% halkaan aniga soo socdo halka ay in badan ma ni si rajaynaya khair badan iyo wanaag badan maanta waa maalin laga fadhiyo amba weekend loo yaqaano ee maalin suuq inta badan xarakadi badan oo ka yar tahay maadaama waqtiga iskooladii iyo jaamacadii ciyaalkii badan ka jirin laakiin maanta kale furan tahay marka xaafada laga imina saaso kale tahay waqtiga saadaha iska baski ee dadku alxamdulillaah danaha deeqofka sabahowliisa ee xaga haaska haday tareerkiisa haday tahay wixii hawl marka uu deegaar ayuu maanta dhameysa si fiican be walaal maalin fasax maanta sabtida waa maalin munaasib ku ah sida fursad farmarka soo baxday dad badan ba ka faa'iideysay barnaamijkeena waxaan wanaagsan waa stiiliga sifaan booga baxaan waan dhigsanaa sifaan uu socdaa waan ku faraxsanahay ma sha Allah programyada kala duwan ay marka soo bandhigayaan marka aad baan u dhisanay waad maasantii waan ilaahay adacada Jibuuti caam ah gaar ahaan barnaamijka waxaan wanaagsan barnaamijka waxaan wanaagsan maanta waa sabtiya waxaan xafada waxaan la qaadanaa jawi waxaan wanaagsan maxaan ku dhahdaayay waan ku maasantiin adaacadu si inoogu soo dhawayso barnaamijkan magacaygu waa Khadra Maxamuud Maxamed waxaan ku noolahay xafada koobaad ayaan galaa de sabtida waa maalinta wacan wanaagsan ee maxaan ku dhahdaa jawiga lala qaadanayo ubadka waalidiinta awlaada xafada maalin wacan wanaagsan sabti wacan wanaagsan jawiguna maanta aad buu fiican yahay aad ceeli ma jirto alxamdulillaah rabbil caalamiin wadankan iyo nimcada maxaan ku dhahdaayay oo 8 Maarso ka soo gudubnay waa ku faraxsanahay alxamdulillaah madaxweynaha igaalaha noo daayo waa nimcad kulli ladanaysan arkayno daawadeel kala duwan
وبرنامج كحتى ما ركت له سعودي وعنا ونكسن له صح يعني كسوق قد ما ركت هي درينكو إيو وحياة وحاء قفتان صبت ذي يا جميع أفرت أقف في كل دونين بدو أرضي بوها بس كيسو في جري ما ركت أنا وجمع عن الكتاب أو إلا حبيبك ما وضح قبل دو حي تري يدو يدو نو حي تري وان وما لنا سير يو حا النصيمة أو حينو إنك استوى درين قولي وكال صح نبهاو شو قبلها طبعا ها وبسو ما انتاسي نو بيجي آه waxaa kamid ah intaasi aad aan kaga imaano qaybtaasi bal waxaan markana dadweynaha seenayna heesti aan ugu talagalay waxaan waraagsan inaan kala qayb galno waanta ka doorbidno intibaaxnay inaan inagu dhex galno kay dadkii hore ino yaalay sax ee kulli heestuna bal sawirku yar keenba waxaan ka suugaynaa een codkana aad u siirday farsamayaqaanku een hagu yar beeriyo waxaan ka suugaynaa ma aragtay magaca fanaankaas لكن لي إن مر ولا من نقل صوتهم برنامج كنا يدو مهمة تهينا لنعرفان كنا إذا كده حتصنع بالمركن وحنا سوق عادنا إن هستاسي أي لا دناي إن بالقيبتي طينتي برشلة إن تلفون كنا سوينا لكن قيبتي طينتي برشلة وحنا قدرت هاد دوينها إنه ودي جذو كنا دوين وحنا نقاش لك هسي سنجبيل كا قرف دوقولها أما سلو يقنا هيلكا فالمعتم حنا وضع بل ما أنت روح مشوق قدر يناوم طبعاً جدوا فيدو يلي هاي جدوا وحبالك الحلا جدوا وحبالك جدوا وباه جدوا وحبالو طبعاً ده سلام هذا بل ما أنت روح مشوق قدر ناي تون يا سلام طبعاً تون وحياة لبضن أي كدو أنت هاي ودك يكو كده فان استعمال دي دنا دك يكو أي كدور بدن وحبالن إني كهلام هذا بجد كن تون طاه أي يدو أه جد آد مهم سن ويدو السلام عليكم السلام عليكم امنا حسا قور حسا قور حسودو وامنا وعنو وناكسن برامج كسي توصايد نوغو جرتا بلاست قلبت عنو حسودو عبدالي نهيستو وليك فنان كسو او اقرت هاي سودا محمد علي فرشاد محمد علي فرشاد هستي بي نقول سابل سلا دا امنا هستو قرمي لكن انا كان قرمي ادوا باسانت هاي الاون حالستو محمد علي فرشاد طبعاً آمن على سبيح بين قرصة وش ما ذو وعينا نتري وفرشيد عد كيسي بحتنا ويس صحبي مركا هستي بحندنا يرسو قلنا بل مراها مركي قدر مقلال والواحا نكو عصالنا فرصد ولي بنانا لناي مادامي آمن حسن قو راحي قرطي قف نوير كوير هست انت سيدي المرهيجي قف قرط إلا ميسي قوى ماركتين سيدي نيو صباحين هست ومحمد علي فرشيد هست بطن بوليه طبعاً وهستي فرصد وابل ماسيننا raal isfax day gartin bal wadanka inta kale kii ku soo horayaan agala gobolada kale caasimada ee waan sugnaa heesta qofku yar luqayaan doonayna soo local cid macayna oo agana qosii socon doonaa oo faa'iidada ay leedahay toontu waaye qadar wax la socon doontaan aan baadawin doontaan iyadoo iimaan shir lagu soo diyaaray toontu ama midabkeeda marka aad aragtaan ba aad baad wada taqaanaan hadaba toontu waxyaalo badan ay ka difaaci kartaa guryahayna way noo taala hawashka ku kanibsanayna wana soo raacsana badanka in dheriga oo lagu daro kaliya ay dadkeenu yaqaanin ku qaan soo qaadno dheriga oo kaliya in lagu daro oo la iska dhigo ay dadkeenu yaqaanin ma hado balse isticmaalideeda dheriga ah ayaa iyadu ah qaabim kala duwan hadaba toontu waa kan saad arkaysan ba mar waliba wada isticmaashaan subax waliba waa doonataan hadaba toontu waxa yareysa cholesterolka dabcan xanuunka markuu kugu dhaco duriga qufaca iyo waxyaalaha hargab iyo marka leedahay madax xanuun iyo waxyaalaha kaasa ayaa iyaduna aad loo isticmaalaa iyadoo sanjabiil iyo lindran lagu darsado oo iyadoo dhash dhashta laga saaro hadii aad tumatan aad bay uga si wanaagsan tahay dabcan toontu waxay la dagaalantaa daalka dabcan qofku markuu dhiibsay ama badalan yahay ayaa iyadu ka hormari kartaa inuu daalku awood ay ka siin kartaa inuu daalkaasi ka baxo oo iyadu firfircooni dheer ay siin kartaa dabcan awooda difaaca jirka ayaydu kordhisaa ayadu toontu ugu yow yeeshaa dabcan toontu waxyaalo badan ayay ku beegan tahay mahado dadku markaa isticmaalaana dabcan faa'iidadeedu way ka heli karaan dad bay suudiyeysay isticmaalaya orneyn ladanay dadku ay kulli kala duwan yihiin qof kasta oo si isticmaala laakiin dad baa cuntada uu ku darsada dabcan waxaan sheegay dadku soo iibsadaan
in kaliya la jarjarto oo dhariga lagu daro ayaa ay dadku badanka yaqaaneen balse toontu waxyaalo badan saan ku soo sheego kala cholesterolka daalka qufaca iyo duriga in aad adigu isticmaali karto ayaa muhiim ah ee waxa jira in haweenkuna qaar iyadu muhiimsan ay ka isticmaalaan iyagu markay xogaa finan ka dareemaan wajigooda ama dhibaatooyin badan ayaa iyagu ma ku hormeeraan sida ay u difaaci lahayd iyagu tumta oo iyagu maqaarka waxaan ku arkay wajigooda saara dhinac kale waxay u adeegsadaan in ay timahooga protein ku siiyaan timaha waxa taaysa timaha nafaqaysa timaha way bixisa way nafaqaysa way jilcisa way dheereysa timaha horta aad ugu roon taalo salaam aleekum assalaamu aleekum soo dhaw walaal waan wanaagsan haa walaal soo dhaw magacaaga waa kuma qlay walaal khadka u jirtaa walaal ila xarbi digir cabdi haya xarbi ka joogta waxaan joogaa xidaaba waxa xidaaba sax asba galabtay no taal haa هاي وكم فنان وفرشاد وين فرشاد هاي هستنا وعوين وهي غردي بريانت عبد هاي ما بقول حرب يوم نقر لقينير اسكاي عداني كوتري سنة تبدأ جهان مالي تا أولها إيجو أيقوا جنا وحدني ذكرتي تم وحني غي كربا كرجال وين ee salaad codkaagu aad buu caaya labana gar sax aad iyo aad buu maasan tahay ee xarbi isagu xaafadasi saddexaad kala soo hadlay dabcan ee xarbi dib sax isagu heestiina dabcan nagu luqayay ee fanaankana waa u gartay markii hore nagabar ba ka sii horeysay oo noo sheegtay daba ee sad noo saxdeen ba saas ayay noqonaysaa garkiyo gurada iyo bidaartay cadaatay dabcan allah uu naxariisto maxamed cali furshad codkiisa baxsanaha kaalmaha heesaha waxay ku jiraan qarniyadii hore mahado waana kaalmaha heesaha calaacalka ee la bariga isugu markaasi markay dhibaato xoog leh soo saarto isagu heesaha uu ilaahay wax ku wadiisan jiray oo isugu ku calaacal jiray ayay ka mid tahay wasiir deeyay ina bal daawadaasha ku yar nastaan heesta bal maadaama aaminana ay garatay xarbina uu ku luqeyay ee waan daawadaasha la wadaagina heesta nugu luqay iyo aamina xasan oo cali suux ka saadasho markii uu riso magaciisa fanaanka gartay en hadda aan joogsiino qaybta fanka en arin la yaab la sheegto waxa tirtoontu waxay maalagtay u keentaa gabdhaha timaha tiri oo markii uu riso hal ogaado haa timaha hal ogaado toontu dabcan waxyaalo badan bay mahdo qarar badan ama siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa
dabcan ina yado marka soo qaado xabadi toonta haydo aad u buuran ina dasho oo marka mashiinka ku ridato waxyaalay kale marka xidna amba calayn wixii timaha u diyaarsatay caadiga ah okay yado soo shido taas ku tarsato ay kaliyad ay aad mar kaliyad oo iska marsadaan dad baas ka jira iska marsada laakiin xog buu kula shahay oo dad ba qaadi karin rag way marsan karaan dabcan iska marsan karaan dubtima u baahan yahay iska marsan karaan siyaabo kala duwan loo isticmaali karaa maado toonto aad buu fiican tahay waa toon waxaan dhahay caafimaadkan aad buu gurun tahay toonto ya salaam waxyaalo badan bay ka difaacaysaa kullay daawadayaashu iyo kuna ma aragtay wixii aragtay leeyihiin way soo dhiibeen karaan laakiin waqtigu waa kullay ladanay in la kulaalay gabagabadii barnaamijkan haddii aan gaarnay daawadayaal barnaamijka waxaan oo wanaagsan waxaan ugu talagalnay daawadayaasha san horey lagu balan qaadnayba barnaamij waajib u tahay dadka dunida kama barnaamijsha laakiin waan ku yareynay oo halka dhamaanka ka dari doonaa dacdooyin aan la yaab leh ayaa marka qaar hoos u diyaarisay ladan ayaa anaguna aan soo qaadanaa iyakana kama maqno oo maalmaha kale ee isniinta iyo arbacada sidoo kale waan ku dareynaa dacdooyinka laakiin maanta sabti maadaama ay ahayd oo aan ku soo qaadanay barnaamijka sabti iyo jimce salaamu calaykum soo dhawow galab waxaan oo wanaagsan وكان يرى ابي اشي كما قلت لي تونس دوات دوات عمرك دوتها كل الدكان وحي افكار شيغان وحي ما كجرا صح صح انكست ما عرفتي ان علم حقا ما عرفت سينسكا يا علم ما عرفت عافماتك كل با فائدتي دقنك ومركي هره ان دغا كما قلت لي يكو سي علمي سنمك ايو سو شيغيا لا دني قبل قبل البرنامج كان سو غارني صح ان وحان ما حدقينا ورت مركه ورسا ادانكم ما حدقيا ما سنتها ها ان يو daawadayaasha dhamaan sida ma aragtay ay kuwa telefoonka nagala soo qayb galay kuwa ma aragtayna daawanayaba sidoo kale aamina xasan iyo xarbi dubad oo wax daawiyo cali suux ka soo halayna war ma hadnaqayna oo gartay su'aashay heesta farsamo yaqaaniinta amiin iyo madaxa studioga suleyman si madaxa qaybta difisoonka idris iyo heylowin gode qaybta montaashka fadxiya yaanu salaamayna waxaan leenahay aad ba maadsan tihiin farsamaya qaaninta iyo ku soo daacada isoo tooska inoola shaqeeya ka mid yihiin nooxi maata maxaad goora daawadayaasha intaas baanu kusoo afmarana dabcan horeaa usku dhamaysay waa kaa daba marayaan gabagabadii iyo gunaanaadkii baana soo gaadhnay sidaad sheegtay intaa dawa kulmi doono kulankayga dambe iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa oo kale waxaad iga tegin asbadh afna maqal dambo xiisalo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ما واحد من ذا قارسي سنبا ما
waxaniga igu gaaraba ma wax dunida gaarsiisanba ma wax aniga ii gaaraba kala garani waaye Gotta